مناسبة بلارن وهين من لغو ماموسي أرديد كو كوليسيتي ترتنا قونيتكا سنة دوكسيات كلابكون كوبيا لباتونا لباكون يلابيا لباتن إيه فسلدة ستيداد يارديد كالما هوراك كشي توكسيكا بوردين كاي أم القرآن إكو يالا دولاد كمقالة دهر كيسا وحانا هالكاسيو قوهرين كهالي قار كميدا معلمين تتوكسيكاسي وحاينا كهالين مهيمة دولها ترتنا قونيتكا هايو قابتين أرديد حفلة دنمان توحي دارن تهي سيدو لو أبال مرين لها ardayda iskoolka oo mul quraan boardingka dhigata qayb ka mid ah imtixaankii yaraa ee sanad dugsiyeedka 2022 ee bishii December aynu qabanay fasaxa yar ardaydu ay gashay ardaydii kaalmaha ugu sareeysa ka gashay in la abaal mariyo saddexdi arday ama ardaydi ugu sareysay haday tahay qaybta dugsiga sare haddii tahay qaybta dugsiga hoose dhexe iyo haddii tahay qaybta xifdiga quraanka ba saddexda qaybood ba in la abaal mariyo si guudna ardayda iskoolka ugu sareysay dhibcaha ugu sareysa keentay ayaa ugu talagalay xafladan in lagu abaal mariyo sidoo kale muddo saddex bilood iskoolka waxa ka socday laba tartan mid ardayda sideedaadka galaasida ay dadka u dhixeyay oo maanta aynu abaal marin doono ardaydii ugu sareysay runtii kuwa halkaas sawirkoodu ka muuqdaan shanta arday ee sawiradooda arkaysaan waxa weyn in la abaal mariyo oo jawaaistan qiimaha badan la halkan taala ay markaa ay la siiyo waxa kale oo garab socday tartanka galaaska sideedaadka tartan ardayda iskoolka oo dhan u dhixeyay oo ahaa in maalin wal oo isniin salaasaba ah ardayda iskoolka maalinba galaas uu soo bandhigi jiray barnaamijyo xiiso badan oo hal abuur leh oo hibooyin leh oo mataqaanayay farshaxanimo leh taasna galaaskii maanta galaaskii ku guuleystay iyadana in la abaal mariyo ayaa ugu talagalay xafladan waxaa kale oo iyaduna ku jira arday guddi ah oo iskuulka muddo dheer guddida iskuulka ahayd ayaa iyagana halkan lagu abaal marin doona insha Allahu ta'ala xafladan maanta waxay daaran tahay waxa weeyaan barnaamijkeena aan muddada aan wadnay ee ahaa tartan aqooneedkii ee ahaa maxay raahdaa faylka ma garanaysaa daabuurka hadalkii iyo wixii la soo bandhigay waxyaabaha la soo bandhigay daabuurka lagu soo bandhigay waxyaabaha soo dhaban maanta ayaan ma garanaysaa ayaa xafladeenu daaran tahay kulay waxaanu maanta waxa la yiraahdaa hadii ma garanaysaa hadii guuli baa la yiri laba nin kamood qosliso guuli laba nin kamood qosliso marka kulay kuwa guuleystana waanu hambalyeynaynaa kuweena kalena waanu ku soo dadaalaynaa hadda deeta si marka dambe aanu u guuleysano oo markee markaan guuleysanayna waa markee waxaanu guuleysanaynaa imtixaanada dambe haddii ilaahay yiraahdo waayo maanta dhiirigelin waxa noqonaysaa ardayga maanta halkaa jaysada ka qaatay berri ayaan laga qaadan de wax nin oo soo jiiday adigu ha ku harin dadku way wada dadaalayeen laakiin waa la kala dadaal badnaa soomaa tartankii ka soo socday muddo iskuulka ka soo socday saddexda bilood soo socday oo ay ardaydii ku weelayeen aqoontooda iyo waxa weyn dadaalkooda run ahaantii ardaydu tartankaas wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u qaayo badan oo u qiimo badan buu ahaa ardayduna waxa weeye waxay ka faa'iideen waxyaalo fara badan akhrinta maxay ahayd casharadooda diyaarintooda weelayntooda soo joodintooda ka jawaabistooda waxa weeye macallimiintuna khayr Allah siiyay dadaal badan ayay ku muujiyeen waxa weeye ku bixiyeen iyo maamulkuba taas waxay keentay in ardaydu maanta ay halkan soo gaadho waad garan kartaa tartanka saddex bilood soo socday ardaydu waxay ka faa'iideen way garan waad garan kartaa cilmigu ilaahay nasoo nabi ilaahay maxamed laha laaya ayaa wuxuu quraankiisa ku leeyahay qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun miyay samayeen ka wax garanaya ma aqoonta leh iyo kan waxba garanaynin walaalayaal xaqiiqdu waa maya ilaahay ma simin walaalayaal dadka ahlu cilmiga ama cilmiga leh walaalayaal waa dad bulshada dhexdeeda sharaf ku leh adduunyada inta joogaana sharaf leh aakharadana maxay ahayday sharaf ay leeyihiin geestooda ardayda ka qayb qaadatay tartan aqooneedkaasi oo iyana munaasibadaasi ka hadlay waxay tilmaameen halka waxa lagu martiyaa maamuleeni maxamed yuusuf oo iskuulka mulquraan boarding school iyo iskuulada kaleba maamula halka waxaad ku kutoosiinna loo macalin
macalin kii gudoomiye ka tartanka oo muddadan inuu halkaa inoo fadhiyey iyo foormasterka galaaskayga amba maamulaha iskuulka. Waxaan salaamayaa maamulaha guud, maamulaha iyaga marna foormasterka iyaga marna gudoomiyaha tartanka. Hadal badan hal ma buuxsho, cadceedana waa idin haysaa umalaynayaa. Waxaan umalaynayaa inaad si fiican nagala qayb qaadateen barnaamijka. Aad iyo aad noo idin salaamayaa. Cilmiga khalqiga maamulo lagu midoobay, cilmiga mudnaan iyo ammaan magac la siiyaa, cilmiga martabad haybadeed lagu mutaystaa, cilmiga malkada kuu jiro maanka kuu fure, maamulaha guud ee dugsiga Umar Quraan oo hadalka jeediyay xafladda lagu abaalmarinayay ardayda ku guuleystay tartanka qoonaadka sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee fasallada 8-aad iyo ardayda kaalmo hore ka gashay iskuulkaasi ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyay ujeedka ay ka lahaayeen tartanka qoonaadkaasi. Waxaan wax lagu farxa ku tilmaamay aqoonta iyo dadaalka ka muuqatay ardaydaasi. Runtii wax aad iyo aad u qiimo badan baad soo bandhigteen. Waxaad muujiseen tacabkii la idin geliyey ee idin geliyey waalidkiin iyo maamulkiin iyo macalimiintiin ayaa soo bandhigteen. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin ay ku indha doogsadaan ay ku farxaan waalid iyo macalimiin iyo maamulba. Haddii aanay wixii tacabkii la geliyey aanay ka muuqanna, runtii waa sidii cagsigooda waalidkii iyo maamulkii macalimiintu waxaa laga yaabaa inaanay jeclaysanin natiijada. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iskuulkeennan Umar Quraan waa runtii iskuul dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare ka kooban. In ardayda la gudoonsiiyey jaysadaana ay ka wada muuqdeen dhammaan qaybaha dugsigu, aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa mar labaad. Sidii maamulka noo sheegay kulli waqtiga gaaban, maanta muhiimaddu waxay ahayd in ardayda la abaalmariyo tacabkii dheeraa ay soo galeen, in runtii laga abaalmariyay ahayd ardayda kalena ay u noqoto in iyaguna halkaa insha Allah ay soo gaadhi doonaan. Waxyaalaha runtii aad ugu farxay waxaa ka mid ah iskuulka ardayda uu soo saaray inay ka mid yihiin arday khudbadda jimca gasha, oo runtii aad arkaysay in ardaygii inoo haysada la siinay oo ka mid ah ardayda khudbada ahaa. Waana sidaad waxbarashadu waa in lasoo saaro ardayga magaranaysa xirfadiisa iyo waxa Ilaahay ku abuuray in dabada looga soo saaro lasoo dhigo arday waliba karti gaara buu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarina lagu gudoonsiiyey ardayda ku guuleystay tartanka qoonaadka iyo kuwa kaalmo hore ka kala dugsigaasi, iyagoo oo dhankooda ardayda ka qayb qaadatay tartankaasina abaalmarina ku maamuuseen maamulaha guud ee dugsiga boardingka ee Umar Quraan iyo macalimiinta qaybta ka ah tartankaasi. Amsad Alxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.